الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الصحافة ده ما أنت هالك نشوفته هذه أتبع ندين سلامة يا أنا يدين يا ري ما إحنا دوني هنا نريك قوان كاري راه ده ورئيس شال بحي ووزير كيورة مدحتوية ده محمود هاشي عبدي وشيدي مركو هوري qayb badan buu ka hadlayay intiisa badanina waxay ahayd ay iyo aflagaado madaxweynaha ku wajahan waxba ka odhan maayo waayo markoodii horeba wacayo cayida danin labaa leh mana wanaagsana nin hogaamiye ah oo doonaya inuu hogaamiye noqdo afkiisa maaha inuu caytamo marka kama jawaabayo من الدفاعية مدحونا كم الدفاعية نكي يري من بتاجري لكن واحد كل يوم رواينا نحصه مدحونه محمود قوة بضم بو مدحونه كذا حضي اللي هذي كان بينك وحي وكيلنا ودوبينهين والله هيا انت عصاينك كذا فلان مدحونه واكي ومحمود بريا كهدي اسمه بدلين هاد دارنا واي سقي لكن waxaan u maleynayaa isbeddelka inuu maxamuud ku yimiyo maraha waxa uu jeclaa inuu arko markuu muraayada ka arki waayay waa laga yaabaa inuu dabadeedna uu isagu isbeddelay waxa soo wanaagsan inuu qof haduu qof weyn oo mas'uul ah oo waliba xilal waaweyn hunguri ka hayo hay'adaha qaarkood waa laga wanaagsan yahay taa ku dheeraan maayo arrinka xisbiga xisbigu xeer buu leeyahay waxaana lagu dhaqmaa waa xeerkiisa haddii muran yimaado oo la isqabto oo xaajo la isku qabto waxaa marjaca oo loo noqdaa waa xeerka intaan ka ogahay xeerka xisbigu meel ay kaga taalo inuu madaxweynuhu marka uu ku guuleysto doorashada wareejiyo ma ogi hadday taasu jirtana maxamuud waa qodobay leen xeerku yahay isagaa looga baahan inuu yahay qodobka caynka iyo caynkaasaba tilmaamaya inuu madaxweynuhu wareejiyo haddiibase ay tahay madaxweynuhu inuu wareejiyo waa kuwa ka lagu wareejinaya iyada lafteedu waa su-aal yaa boqran macid baa iska dooran miyaa loo tartamayaa macid waa iyo cidda lagu wareejinaya arrinkaasuna waxaan isleeyahay caddeymihiisa ayuu u baahan yahay haddii heshiis dhacay oo madaxweynaha idinkula heshiisay in xisbiga la wareejiyo goobta uu ka dhacay iyo heshiisku cidda uu ku wareejinayay cidda uu ka maqan yahay uu baadida ka ahaa saddexdaa sannadood iyada lafteedu waxay u baahan tahay inuu maxamuud caddeeyo haddii dee loo ballan qaaday annagu maanaan ogeyn cid gaaraho loo ballan qaaday haddii loo ballan qaaday oo cid uu ballan qaaday inuu si fiican u muujiyo oo yidhaahdo halkaa iyo halkaasay haydo ballantaana waan qabay ciddaasuna way ballan qaaday maxamuud dee taasaa looga baahan yahay laakiin waxaan ogahay xisbigu waa dimuqraadi ummad badanina shacbiyad ballaadhanna wuu leeyahay oo lixda gobole waddanka ah xubintaa uu ka hadlayana waa loo tartamaa qofkii ay doortaan golayaasha u degsan xisbigu ayuun baana guddoomiyaha noqda wax intaa dhaafsiisan annagu ma ogin damca maxamuud ku jiraana rag badan oo ku jiraa baa jira waxaanay sugayaan midhuhu marka ay qaradha yihiin ee aanay bislayn haddaad isku qaado afkana qadhaadh bay kuu dilaan calooshana xanuun bay kuugu dilaan waxba waxyaabaha qaarkood xilliyay leeyihiin xilliga ay waxaasu ay diyaarka yihiin ayuun baa ka hadalkoodu ku fiican yahay laakiin xilli aanay bisadayn aniga ilama aha in maxaan ku dhahdo ayay waqti badan laiskaga lumiyo maxamuud tanaasulaad badan baa loo sameeyey maxamuud markaan taariikhdiisa dib ugu noqdo meyirnimadii burco 1991-kii tanaasulaad baa loo sameeyey rag badan
ولد اه يكو كواوي او شفدي اها وان مالنا كبحن ايا محمود وقتنا سلي مير نمدي برعو برلمان كي بورما يكون يسقال بقولي صدحي سقاشن كي محمود والو تناسلي مركو ديدين وهارو وحل تناسليي نكي وغوسيا السناس ومالي لان وشامع صالح أحمد لورنش رمين غنى كوما قعدارا سياسة دانا قراي وقت يعني دات كوشرين حقية قودة حسب بقى سنان آها إتو بيانا إلا يحيى لسالي ساي وضا شقايا أيا أوقات تناسلي حمود حسب بقى كل مية مركي ودور الشد هورا وكل عاي أحبا يساقل لوغة تريني ومركي وشوغينا وعلى قيقا قوليست مركي وحسب بقى سوء دعينا محمود حسب بقى قوليستي أيو أوقالي عن كل هذا يقع صارنا أيو ضياشين سيدانا وكل وفي سيداي دي سندود ودقال حسب بقى كتير معارض كهانا محمود وامغلا وحصوا عقا دكتاي قورتي ومعان كل هذا يقوش باي ماذا حكينتي أيو محمود يمي مركانا رقي سيداي دا سندود با شغيني يوحا صو حذافيرا صامرا وي اتناسلين تدوى سندود بوزيرها ووزير عروسها سند سيغان حلقة كاسي مغرين محمود وحو بلاوي رقاقيو يحركات oo rabo kursiga gudoomiyenimada maxamuud anigu ma garanayo sida uu xaq ugu helay inuu maalinba kursiga meesha yaala inuu isagu uu boqranaado hankaas rag badan buu jiraa nin walibana waqtigeedu u eegi rag haru doonay baa jira anigu ismada lahayn horta maxamuud gudoomiyi doonay waa ragii haru doonay wixii uu ka yeelay baan ogaa كان حصل قدومي بدوني ماي ما يعقد قدومي أبا وكحنا غايو ما دوني لكن رجع حاضر وسكب شوقة إنه ما أنت حضرنا سقو هرضا وجوه ريو يلا هذا أنا دوني أنا قلت أنا وحنو أركا أرينو محمد أزي هذا جودك دقي محمود كحد لما يانو قبان قابضة لكن مرو ما كورنا يايو محمود دمو ابلكيشن نمو كاينين فينا ما بحن حسب انا ما ايمن اسم شرحين حق حول هذا مس شرحه ولا ها سو تجلها قد با كدعلها تامو هي لها مو وايده لكن هدانو با ايمن يو اذن يا ولي يا وليدي ما بو ايمن سدا ميلها كلي با لوو ترتميه كو او تاتابنيه ايو دا اسغون او ترتميه تبنا مو هلها مو وايلها تاسنا وحيلت هاي إنانو محمود قرر هاي محمود حبين قريوتي أو قراد حي كاب حضي مدحوينه وهي ويلي حبين تا واحد سينا سا محمود تدبضن باو تاقنا قار حبين تاس أحمد آدم على قدر بوها أرود السيبا كشرتي ومحوين وحقوات كاستي إن حبين تها محمود لسي حوين وحش على محمود إنه قراه ده حسوا قال وأن كل بوح حبين الآن أنا محمود بدك تشوف أنا وحالتها إنه أبال وين نفري منا هين ما تكيك على الله اسمله محمود رجع ووجا تعبدنا حسب يسوع بحستي سي مدحوينها يسوع بحستي سطان انت عن كل وجه هاي هل تريب أن نسرع عني تريب كان وحنو هين لبتشنا حوك على الصعدة محمود سجى كان بين كيس قار كا كشري حسب يقول كان بين كيد وكسو بحلها بودي marka inuu xisbiga u shaqeynayay inuu soo gaar u shaqeysanayay anigu ma kala garanayn laakiin waxa uu u yahayd nin gaar u shaqeysanayay inuu yahay ahdiga iyo ballanka baxa
madaxweynaha ku sheegay anigu taa madaxweynaha waxba ka odhan maayo laakiin aniga mid gaar ii soo martay oo labadeedana dhex martay ayaan ka hadlayaayo maxamuud ayaamihii ugu dambeysay ee kambaynka annaga waxoogay yeerna kala tirsanayna waa la isu kaayagayo nin baana dhex joogay waxaanu ku ballannay wixii hore jiray inaanu dhaqno dabeedna aanu iminka waddo cusub iyo maxaan ku dhahday jawi wanaagsan oo kambaynka lagu galo inaanu ku heshiino waxaan ku yidhi wixii hore anigu waxba ka tirsan maayo laakiin haddaynu maanta heshiinayno waxaan rabaa anigu cahdigaa ka bixi maayo inaad adugu ka bixin bil may gaadhin intii uu maxamuud uu sii hayay ciddii ay ku dhacday iyo waa xaadir oo waa wax taagan marka waxay la tahay mahmaahaha waa meeshooda laakiin aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiista iyo siyaasadda looma soo qabsado sababta waxa weeyaan adaa wax kugu soo baydhaya mahmaahna ma noqon karto aayad qur-aan iyo xadiis mahmaah ma noqon karto aada iyo aada buu ugu dheeraaday ragga madaxweynaha ku xeeran ragga madaxweynaha ku xeeran oo taladiida oo aan cid talada waxba ka siinayn aada buu ugu dheeraaday 7 sannadood buu maxamuud fadhiyaanu cudur la tashaday ma garanayo ragga uu tilmaamayaana qaarkood 30 sannadood bay muska dabadiisa taagnaayeen welina juuq lagama maqal markaa maxamuud waxaan u arkaa dagaalka uu maanta uu iclaamiyey shacbi buu hortay wuu xoqayaa shacbiga wuu xoqayaa iyana meel bay fadhiyaano hadduu burco tagana airborki burcay isagu uu xidhay saxiixiisa ku xidhay baa sugay shacbigii dhammaaye kulmiye ee ceergaabo ee 5 iyo 6 qof soo saari lahaa councilka ee u 1 qof baday ayaa sugaya dadkii lacagtooda mashaariicda lagi geliye dhis ilaa yoomana ahaada lacagtii leh dhul badan oo degaamo badana ayay ku sugayaan shacbiga maxamuud ka hadlayaa uu didinayaa daasada qulxquluxda ee uu u tumayaa horta waa kuwa ismana lihi kulmiye gudihiisu ka dagaalamayaae maxamuud waa hayaan airborka kale uu ka degaya waxaanaynu sugaynaa airborka kale uu ka dego ayuun baynu sugaynaa waxaan ku gebagabeynayaan kaga baxayaa madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud sinaanyo 2 goor ayuu isagoo guddoomiyaha doorasho ku galay madaxweyne cidina kulama loolamin madaxweyne muuse biixi cabdina sharci iyo xeer u diidayaa ma jiro inuu 2 jeer isagoo guddoomiyaah inuu ku galo doorasho arrinkaasuna waa arrin dastuuriya oo dastuurka xisbiga ku yaala oo ku xardhan ninkii wax ka qabaana dee dastuurka qodobun baa lagu jabiyaaye qodobka jabinaya ha keeno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu falanqaadka uu sheegaya ka yaal waxa jirta mar madaxweyne biixi intaa la doono ka hor la ballan qaaday guddoomiyaha lagu wareejiyay beeshiisa ama isaga ama wax saasoo kale ma jireen horta beel wax iskuma wareejiyaan xisbigu waa xisbi qaran xisbiga qaranna cid waliba waxay u furan tahay inuu ka qayb galo tartanka inuu ka qayb galo waxaan ku dhahday guddoomiyenimada lagu dooranayo haddaan usoo noqdo su-aashaada nuxurkeeda anigu horta meel lagu ballamay oo maxamuud wax lagu siinayey lagumana siinba karayne anigu ma ogi haddiiba se ay tahay in wax laysku wareejiyo dee nidaamyaaba jiro rag baaba systemkaba kusii jire yaa dee kuwaasaaba taagnaa haddii cid wax lagu wareejinayo laakiin anigu maxamuud waa un dulka boode ma arko meel wax lagu wareejiyey waxay la tahay waxaan aad iyo aad ugu mahadnayaa uuna ducaynayaa madaxweynihii hore axmed maxamed maxamuud siilaanyo wuxuu ahaa haliyey wuxuu ahaa nin dul badan wuxuu ahaa nin hogaamiye ah wuxuu ahaa madaxweyne qaran ayuu ahaa
حكومد وناكسن أيوه قاميي دولة دا وحكا حمانين مجران هدي بساعد دولة دا وحكا حمانين مدحوينة وحكا حمانين رقي الله شقيني يبي وحكا حمانين حنان آد وقو حماهي هدي وحكا قصو بايران لقى سيقي سيناني سابين كو ياران مدحوينة واكي واها علوش دي سيئو محان كو دهدائي يو جيدة دي سيئنو راعينا استقانا وحن لايا انتا محمودنا يو اسكول لارين madaxweynaha hore iyo isku lade in shaqaalaha oo wasiir buux halka uu kale yahay buug iyo qalinkii istul saaran baan wareejinay madaxweynaha wareejiyay maxamuud madaxweynaha muuse waxba kuma wareejin laakiin madaxweynaha axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa muuse ku wareejiyay dowladnimada ka taana ayuu sheegan aad iyo aad baan idin salaamay salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh